maalintuu geeriyooday abubakar godka lagu riday inankiisa cabdiraxmaan ibn abi bakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiiba lacagtii ku soo celiyay cabdiraxmaan bin cawf ayaa ku yidhi waa maxay lacagtan aad wadaa halkeed ka keentay wuxuu aabba igula dardaarmo igu yidhi allah u naxariiso allah raalli ka noqdee wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay dhulka gad oo iibi labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayay baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyay buu yidhi qiyaamaha inaan waxba la igu yeelan aniga innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaalkan adduunka ingiriisku qaybiyay taariikhdii 200 ee sano dhalinyaradeenna lagu qufulo iskuulada loogu dhigaa 200 oo sano ka hor ummadii talinaysay caalamka hogaaminaysay taariikhdeedina maanta waa la inaga masaxay 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda abubakar uu hayay wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyay laana umay qabin iyaku mas'uuliyadda inay dhaqaale ku qaataan مسؤوليته waxay u arkayeen xilligii ummadda nabiga loo adeegay ummadda loo khidmeynayay lidaalika mas'uuliyadda way ka baxsanayeen iyagu waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyagu halka inaguna maanta mas'uuliyadda aan lacag ku doonayna lacag ma meel kaste maaha wadankan kaliya maaha caalamul islaami oo dhan maanta noocaas adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan lidaalika mas'uuliyadda way ka baxsanayeen iyagu زمن كنا ضد بدن ومسلمين وحي أركان حلكة حلقي أقل لديسن لها يا أبدك وحلوقة من لها إني تهي لذلك ويكون ضعن بل ويبسن يا بكراسدي سلوت دور طول لعقو بحنيا لعقته بحنيا محوقة جيدا هدوت ولا لعق بدن هكا قبت تقوليه ماشو أغلى هو دستدعي الكاغا عبد الرحمن بن عوف الله رالي كان نقول لعقتي ويلكي عبد الرحمن إن أبي بكر انتو سوق هذا أي عمر وكاني بل دقيس عمر ونكن عليه markii arintii Umar loo sheegay Umar qabriga Abu Bakar buu dul tagay wuxuu Abu Bakar waadna daalisay buu keenay waadna daalisay aniga iska daay madaxda ka dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abu Bakar ku dayda ayadna daalisay buu keenay Abu Bakar مثل عمر بن الخطاب madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayay saddex shay habadilina buu oran jiray saddex shay aqaladiina albaabadoodu iridu ha furnaato darka aad nabi maxamed uu nigaga dhintayna habadilina sufrada cuntada aad ku cunaysaan ta muslimiinta daciifka uu cuno waa inay la mid noqoto buu oran jiray cunada afqar muslim fi baladikum uu cuno waa inay inkuna cunadaas oo kale aad la cuntaan buu oran jiray amma hantida baytalmaalka ku jirta waxa uu tusay Umar ummadda in hantida ummaddu ay leedahay ummadda loogu khidmeeyo wallahi Umar ibn Khattab maalmaha kamida isagoo shuuradii asxaabu Muhammad sida u dhax fadhiya ayuu madaxa intuu qabsaday buu sida u naqas ba ka soo baxay markaas la yiri maad bugtaa may ma buko ma waxbaad maqashay oo naga qarinaysa may waxba ma maqlino waxa naga qarinayo iga naxiyay ma jirto haddaan naqaska ka soo baxay madaxaad qabsatay kulli murug ba ku haysay noo sheeg annagu dhahan kula wadaagne markaas uu law asara dabbatun fil iraqi la su'iltu anha lima la tuslih laha at-tariqa ya Umar faras iyo dameer iyo baqal Iraq ku nool haday turoodaan waxaan ka baqayaa qiyaamaha in la igu qabto la weydiyo la igu yiraahdo ya Umar fardaha iyo dameeruhu jidadka ay marayaan maxaad ugu hagaajin weyday bani aadamkii xuquuqdoodii intay gaarsiiyeen ayay ka fikirayaan dameerka iyo faraska iyo baqashu meeshay mari lahayd inay wadada u hagaajiyaan Allah ina fahamsiin wadankan Faylan ayaan bari anako jamaaca tagnayo waanu fiirsaday baabuurkii yara waday u sameeyeen basaskii rukaabka waday u sameeyeen tareenkii waday u sameeyeen qofka baaskiilka waday u sameeyeen ka lugeynaya wada gaar ay u sameeyeen ka ayga wata meelaha rest area lagu nasto meel gaar ay u sameeyeen ilayeen halka adigu fadhiiso wax ciidan oo ilaalinaya ma jirto nin walba nidaamka wadanka loo dajiyay ee televisionka loogu sheegay ayuu ku dhaqmayaa oo ilaalinaya noloshii adduunyada saas ay ku hagaajisteen innakii muslimka ahna maanta xaalkeena wada arkaysan marka walaalayaal siirada waxaan u akhrinayaa ma waan gaari karnaa ma lihin waan ogahay zamanka joogno waa zaman adag weeyaan sidaan meesha ku soo galaaba iska adagba laakiin waxaan leenahay halkaan u socno waa halka weeyaan ummadeennan
inaanu adeegna loo baahan yahay oo noqono mas'uuliin وإلا هديك لمسؤول كستي قيامها isagoo labada adin ka xidhan ba marka qiyaama la keeni ama dadku talada u hayaba xariga ka furiyo oran doona ilaahu si fiican buu noogu adeegay jannada gali ama iyaka oran doona may ilaahu kan xaqayagi kama heline ilaahu noo qabay oran doonaan walaalayaal ilaahay azza wa jalla amnigan allah inoo ziyaadiyo ya ilaahayna han ka wada cabsano cabsida ilaahay ba asaas u diinteena ya han isku naxariisano han isku damqano han kala ducaysan han isku ducayno imaam ahmed bin hanbal allah uu naxariistay baa laga sheegay wuxuu yiri hadii laysiin lahaa duca kaliya oo leeyahay ducada waa mustajaabe waxa jacashahay ku ducayso hadii lay oran lahaa madaxdan ugu ducayn lahaa buu madaxda taaniga madaxu haduu hagaago mujtamacoon iyo ummadoo dhan baa inoo hagaagi madax meel ka sareeso la salaxana ma jirtay tira Soomaalidu marka khayr baa inaga muuqda reebay dhabo ma sha Allah haddaan madaxdiini iyo mijihiini magaalada aan ziyaaranay runtii dhalinyaradina waan booqanay xataa gabdhihii waa la hadalay odayaashii culumadii akhyaartii wadankan ma sha Allah meel kasta gobol walba anigu waan tagay laakiin dad inaga jilicsan oo inaga dabacsan oo inaga macaan runtii wadankan kuma arkin anaku ya Allahna in barakeeyo saad noo soo dhaweysan Allah inoo soo wada dhaweeyo kuwa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax u qabtay wax u taran Allah inaga yeelo dambiga waalidiinteena Allah dhaaf diinta Allah inoo macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo muslimiinta meel ay joogaan muwaafiqiin midnimada Allah siiyo dad badan oo walaalaheena qaar dibadda jooga iyo qaar dalka jooga duca dalbanaya mid walba halku ka kurbeysay kurbada Allah ka qaado kuwa bukana caafimaad degdeg Allah siiyo isma haday kara Allah ina hadeeyo khaatimadan Allah inoo suubiyo sallallahu ala sayyidina Muhammad